أن كلي وحد دارني هي ما أنت شركة أنني أرن نقول سوكر رأي كسابسن بريج كالفروق وأذو كتير السوشيال ميديا هيو أن يو ورر كبا وحندون إن أنا كور النهار تمشروع عن وحي هي مشروع عن يا ستيك هولدر كأهو أن تهويك مشروع عن كوكو بني هي وحوية المشروع عن ومشروع بربر كوريدور لابد ولدود هشيس كوغلين سومال لاند إماراتك وحا مس أن ديني عين أفر قيبود ويان مشروع عن أنت وذاقس فولنتيس قيبو حوية كلاينتك عدا الله إلا ضوء أح عدا العكتة بحينة سيفانتك إيه هشيس كيليس وأه دولد إماراتك قيبو حوية كونسلتنتك ديزاين كاله سوبرفيشن كاله يو كونتراكتركا iyo xagga xukuumadda Soomaaliland oo iyaduna ah beneficiary ah in overseen kana leh fulinta mashruuca oo inay dulka joogteen oo ma dulka ilaasho oo ka ilaashato dusha leh afartaa jihu mashruucu ka kooban yahay mashruucan aday si general ah uga warrano inta imika inoo fushay waxa weeyaan 400 bariga Hargeysa iyo Barbareenta u dhaxaysa weeyaan waxa weeyaan 470 km waxa ku jira أفر بريج هو وين وحويان أبدال لفروق دعربروق أو بخذه وحكلو كتيرة ستيدي الله بعتنك الفرد بقص ولبك قاركود أدو وين لبطة يدنت وان بريج وحبك يرين وحد ركتين دستوشي كأن لو شيء ما يوضع سيدا يا حيد يو قاب كي حيد يا مانتا qaab ka tahay standard ka ay leedahay een waxa inta dheer in kala soo socoto wadadii xaga barbarana loo sii jiidayo magaalada gudaheeda la gelinayo een 46 km oo inoo bilaabmaya imiga xaga galbeedka een Hargeysa oo iyaguna ka bilaabmaya een Haas halka garan xadi ku xigta ilaa iyo Kalabayd oo iyadu 46 km ah waxa ku jira hal bridge weyn iyo laba kalfar bogos oo weyn iyaguna oo bridge iyaguna waxba ka dhicin oo ku kala jira aan abaaso xuluuq iyo agamse aan waa hawsha baaxadda leh inta qabsoontay inta kalaba aan hadaan soo noqdo lafaruug iyo damage aan dhacay waxa weeyaan bridge waxa weeyaan horta dooxu wuxuu ahaa 400 mitir ballaarkiisa waxa laga dhisay bridge 100 mitir ah 100 mitir marka la ay capacity gu qaadi karo oo inu garanaynaa oo dacarburug iyo lafaruug waxa biya badan dacarburug bridge ka dacarburug waa 100 mitir kaakiisi baa laga dhisay 150 mitir labadu waa 150 mitir kaakiisi baa laga dhisay lafaruug oo la saaysa oo la dheerada ka dacarburug marka capacity uu qaadi kara dooxa la faruug bridge ka laga dhisay oo way is qaadi karaan waxa si tirtay dooxa la faruug wuxuu ahaa balaarkiisii hore 400 mitir bridge ki marka la dhaxdhigo 100 mitir ah aan bihi marayay waa ku filan yiin laakiin dooxii wuxuu baahday in lagu soo hago 100 mitir aan waxa kamid location ka halka la dhigay oo markii hore ga design kala raaciya design ku wuxuu ku jiray location ku xaga barbar xigta ayuu 100 km ku dhaceen gastoon aanu ku talinay markii in xaga soko loo soo jiido bartika lagu soo dhaweeyay laakiin consultant ka TC bay noqoto wuxuu yiri halkan ay ku saxsan tahay waa halkii baa laga dhisay bridge ki 100 km biyihi ayaa u baahan markaa in lagu soo hago 400 ku baahi jiray in lagu soo hago 100 km biyihi imika damage ka dhacayna waxa weeyaan marka bridge-ka la dhisana waxaan arkayay ciid baa lagu moosay hareerihiisi ciidda waa lagu soo dhisayaa bridge-ka si gawaadhidu dushiisa u marto mooska iyo garbada waa la soo kicinaya marka biyihi ku baahi jiray 400 mitir ayaa toos waxay u ataageen gidaarkii bay ugu dhaceen mooska dabeetana dib bay ugu soo noqdeen xagga bridge-ka qodista marka mooskii garbadii wax yeeshay waa intaas wax ka weyn ma dhicin aan bridge-kiina wax damage kuma dhicino bridge-kiina waa bad qaba garbada fagantay imika waa laga shaqeynaya hawsheedii waa la wadaa biyihiina in si wacan toosa loogu soo hago halkoodii ayaa contractor-kii ku jira
هاو شاسي وحويان هاو قعانتا لغو هايو دي ودودة باحدة لي إيو بروتشيق إنتال إنو قبصومي دي الحمد لله إني بسيشن ونكسين كوتشيرو وحك شغاك استوال لغبتو دي مركا عيدا ماتو وحي صوبحانا وحالغو فوليا مربا ميالها وحكا صوبحان وحالغو فوليا إنتا كورس لغو دحجيرو إنتا شغالا لغو جيرو إنتا صوبح ديوا إنتا لبكوين إنا مدعين وحلا مسو ماسخين مدعين project gara afar ta stakeholder aya hareeraha in aya wada waday oo hawsha client ka dhinaciisa waxa ka ilaashanayo supervision iyo baa u joogay inagoo dhinaceena overseeing iyo dawladdu waynu ilaashanaynay marka dibka weynu ma dhicin intaas ku soo koobaya aan hawsha bridge structure kiisana waa safe dibaato ma qabo structure ka bridge ama and the bridge ka qolftiis waxa weeyaan garbada iyo ciidaas daad ku toos ugu soo dhacay biina waa la hagaaya waxa lagu soo hagaayay in bridge ki toos uga baxaan waana ku filan yahay capacity ga bridge ku biyaha meesha maray doona insha Allah.